قدوميها قبل كم حمود علي احمد شبا ايا ما انت سر رسمي حلكي وك لو وريجي تليه هري غيبت بليس كي قبل كداد مريد يا تليها عصبي دوال لسو مقعابي مناسبه حلكي لو لك لو وريجي او كقبصونتي حفيز كو تليه كل هي مقاله ادوينه ايا وها كسو قيب غلي مامول قبل كداد مريد سراكيش لامها عيدك بليس كي قبل كا يسيدو كلام مسؤولين كلو ترى بدن وحانو ugu horeyntii halkaas hadal la mahadcelin iyo dardaarin isugu jira kasoo jeediyay taliyi hore ee qaybta biliska ee gobolka Dadmareed kaashaan la sare Yasiin Maxamuud Cabdi Florin halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii 9aad ee 2023ka waxaan wareejinayaa xilkii qaybta biliska ee Dadmareed taasoo aan ku sugnaa muddo 19 17 bilood ah sanad iyo 5 bilood aan joogay xilka halkan ka hayay waxaan ku wareejinayaa sarkaal saaxiibkay Ismaaciil Cali Cali Xasan ina al farlo lagu naaniso waxa maanta hordaba sharaf yah oo aan aad ugu faraxsanahay xilka aan wareejinayaa aad baan ugu faraxsanahay waxaan ugu faraxsanahay anagoo gobolkii Dadmareed hawl ballaaran aan soo wada qabanay annagoo isjecel oo aad iyo aad iyo aad farxad leh iyo reyreyna caruur erroole oday islaan intaba aanu halkan isku soo wada marnay oo aanan maanta eed kala sheeganayn wax ka wanaagsan oo waa wixii ugu wanaagsanaa qof meel kaga tegi lahaa annagoo isjecel waxaan halkan aan aad ugu magaranaysaan oo hambalyeynaya raggii aanu garbahayga joogay ee guddidii nabadgelyada gobolka ahayd oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamed Diiri Xayd markuu maqan yahay in aanu la ka wada shaqeynaynay muxuu ahaayeen Maxamuud oo la yiraahdo naanaystiisa Tuba wuxuu ahaa ninka kaliya inuu isag joognay maskaxaan iyo muruq ahaan iyo itaal ahaan intaba aanu ka wada tashanaynay intii aanu shaashay socotay waxaa la kala nagu soo maray hawl ballaaran baa nagu soo martay laakiin anigu waxaan qirayaa inuu ahaa geesi aanu isag joognay ciidan ururinta habeynta war halkaa maxay ay nagaga gudboon halkan maxay nagaga soo foole dhinac walba meeshii dalawsaba ninkii la awdayay isaga iyo maayirka ayay ahaayeen geesta kale taliyaha cusub ee qaybta biliska ee gobolka Dadmareed dhamma Ismaaciil Cali Farlow oo isnaalkaas ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Dadmareed ka codsaday inay si wanaagsan u hagarlaan ula shaqeeyaan ilaahay waxaanu ka baryaynaa annagana ilaahay nagu astaro xilka aad ugu wareejisay ee adigana nabadgelyo kugu geeyay gurigii iyo halkii adoo baxday insha allah dib naga arso arka allah inaga dhigo waxaan leeyahay dadweynaha reer Dadmareed de kulli taliyuhu idinmu caayina u idin amaanay idin kamaran budnayna idin caaya inu idin amaano mar waxa ku leeyahay waxaa isee hebele magaca iyo looge laaga fadhiya baa leeyahay insha allah bismillahi kariim de sida ula shaqeysan si kasi wareegsan qaarna ula shaqeeya ayaanu iska rajaynaa inaan noqotaan oo isku tiirsada inaan tahay dhibaatooyinka waddanka ka jirana dawey badan yihiin allah inaga dabaalo ugu dambeyntiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Dadmareed ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa taliyihii hore ee qaybta biliiska ku bogaadiyey sidii uu deegaanka uga shaqeeyey muddadii uu joogay isagoo sidoo kalena halkaas hadalla dardaaran iyo ducays ugu jira uga soo jeediyey taliyaha cusub ee qaybta biliiska ee gobolka Dadmareed xaflad wanaagsan weeyaan maanta haddii aan yar ka warrabo taliyihii hore gobolka oo dhan hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday booliis tahay iyo hadday maxkamad tahay dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan maamulka dowladda oo dhan ninkana waxa uu ahaa aabo horta barka hore waxa uu ugu ahaana aqoon diineed hadday tahay iyo aqoon maadi hadday tahay labadaba ninka cilmi badan horta gobolka ma joogin waa nin aqoonyahana markiisa hore waa nin booliis ah muddo 4 sannadood marka hore waxa weeyaan aqoonta Ilaahay siiyey gobolka magac boo bixiye oo gobolkii magacyada la isugu bixin jiray gobolka aan joogno gobolkan magac boo bixiye isaga wuxuu noqday Shaasaaq waxay ugu bixiyeen magaca Shaasaaqna wuxuu u noqday dadka waa ninka aboo wada noqday gobolkan oo dhan oo aan nin kaliya sidii labada qofaysisha waxa dhaca hawlgalka dhibaatada dhacda
وحكو حليه شري سيدو أبو كحليه أبد كيسه أكله قانتي برتاهي ونكو قبل شري معه وعويا قانتي أبو نمو ونكو قبل شري قبل كورد مهرتو ووي أرت مركو كوبت سبب تو أقرب كي ولبر برتاجنا هيل كي ولبر برتاجنا أنت مو كم غرانسة أنا وحان لي نكنا وحو قلمي سنة كإذا كان لقدي مركي صوره وحان لي هيل كلمات هاي سي وعن كوجود عيني نا قبل كده نوجود عيني هل كسر رأيي أو دمان قرا كورن أتقول ما مشوا الهير قبل هين أي نرت كوجود عيني نمر كوره آمين هير هير قرانا أو ما ملكابو نسوا قالوا أي نرت مر كوره نرت كوجود عيني سوتوا قعدت كوبات قبل كأيوة هنكري وعويان مركلاباتك تلاقي عصب واحد نور تشيني ناس جور بدن أورن ما إنه إلهي حلك أكون فضيو حلك القبر نسوا وحل بلانو وقبل بلانو وأفر دجمو وعويا واش أفر إيه سجاشن تولو قبل كان إتحاد حكومة ساو لين أول با لا لحد سيد محمد عمر سيد درويش وأربعين تقرن كجمهورية سومالي الآن مقالة أودويني.